Jubbaland waxa ay sheegtay in saacadaha soo socda mowqif adag ay ka qaadan doonto dawladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Jubbaland codsatay in xurriyadiisa loo soo celiyo gudoomiyihii degmada Garbahaare oo dawladda ay soo qabatay isla markaana sida la sheegay Muqdisho laga soo dejiyay. Wariyahayaga Ismaaciil Turki ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka dawladda kala dhexeeya iyo xariga gudoomiyihii degmada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay faragelin uu sheegay in dawladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta gobolka Gedo maamulka Jubbaland ugu magacaawnaa dhammaan ay wajahayaan xaalad adag, kuwa dil loogu hanjabay iyo kuwa xabsiga loo taxaabay. Dhibaatooyinkaasi oo idil ayuu sheegay inay ku eedeynayaan dawladda dhexe iyo ciidamada nabadsugidda oo uu sheegay in gobolka Gedo ay ka wadaan wax aan taariikhda lagu arkin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan aad iyo aad wax looga xumaadaa in dawladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabadsugidda ay waayadaan badhacdooyin saxaxaaga ka wada gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul amni garsoor ee ka jira gobolka Gedo ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay dhisay gobolka ka howlgelayay cadowga la dagaalamayay sharciga gacan siinayay u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan. Waxaa la yaab kaleh arrintaas muddo dheer bay jirtay. In badan baan ka hadalnay, caalamka ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlgoleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegeysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Arrimahaas markay guluhu daayiradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbaland-na waxay go'aansatay inay mowqif adag qaadato. Saacadaha soo socda ama 24 saacadood soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in alla iyo inta qaranimada Soomaaliya u naxayso go'aanay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas. Mas-uulkan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Jubbaland ay mowqif cad ka qaadan doonaan saacadaha soo aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay u adkeysan waayeen, ayuu yiri, faragelinta ka taagan gobolka Gedo. Dhinaca kale waxaa shalay xabsiga loo taxaabay Iimaan Cadow Kaarshe, gudoomiyihii degmada Garbahaare ee gobolka Gedo oo ay soo xireen ciidamo ka tirsan dowladda, kaa oo dhowaan la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dalbaday in xurriyadiisa loo soo celiyo gudoomiyaha iyo sidoo kale in lagu soo celiyo degmadiisa iyo shacabka uu madaxda u ahaa. Waxaan ku baaqaynaa, waan soo joodinaynaa, oon adkaynaynaa gudoomiyaha Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe in xurriyadiisa loo soo celiyo, lagu soo celiyo deegaanka uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegii bulshadu halkaa ka hayay. Kuwa kale oo sida xaqdarrada ah maalin walba inta qoriga lagu qabta lelaha isa salaam oo waxaad tidhahdaa hebel baan ku wareejiyey, haddaad la yeelinna waa dhimanaysaa, oo dhammaan degmooyinkaa dhan laga fuliyo buurrub ugu dambeysa, oo degmooyinka gobolka mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin, qaarna inta qori lagu qabta laleeyahay ninkan salaam oo waxaad tidhahdaa adaan kugu wareejiyey, haddaanan dhihin nolosha meel kuma lihid, war sidaa bini aadan lagulama dhaqmo, war nan ciilan lagama adkaanin dadkan yaa la kala geyni. Ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darraa oo sharci darraa oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto, haddii dalkii buu kula leeyahay maalintiisu ka beegsanayaa wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa hadda u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana soo ifbaxaya dhibaatooyin xoogan oo laga soo sheegayo gobolka Gedo. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa la sheegay in shalay diyaarad siday ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii loo sii dhaadhiciyey xabsi ay dowladda maamusho. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaasi waxaa qayb ka ahaa senator Cabdullaahi Ismaaciil Firtaag iyo Iftiin Xasan Baasto. Kadib markii laga reebay aaska wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo Kismaayo lagu aasay, arrimahaas oo idil waxaa qayb weyn ay ka qaadanayaan in hadda uu sii xoogaysto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, balse lama ogo go'aankan dhagta loo taagayo oo ay sheegeen maamulka Jubbaland in saacadaha soo aadan ay soo saari doonaan. Degmooyinka Xamar Jajab oo gobolka Banaadir ah iyo Marka oo gobolka Shabeellaha Hoose ah ayaa caawa ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka oo Shabeelle ay qabanayso. Wariyahayaga Cadaani ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas. Thank you.
xamar jajab iyo marka oo ah labada degmo oo ka kala tirsan gobolada banaadir iyo shabeellaha hoose ayaa caawa ku madlan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan. labada degmo ayaa ku wada jira gruubka c wareega koowaad isaragiisa saddexaad ee tartan aqooneedka faca weyn ee shabeelle. sidoo kale degmooyinka xamar jajab iyo marka ayaa isku dhibc ah marka dib loo eego natiijada tartamadii hore ay ka soo qayb galeen, waxaana degmo weliba ay soo badisay hal kulan halka min kulan kale laga soo adkaaday. tartan aqooneedka shabeelle ayaa haddana maray meel xiise badan, waxaana wareega labaad iska sii xaadiriyey afar degmo oo kale ah howl wadaag wadajir dayniile iyo xamarweyne oo dhammaan ka wada tirsan gobolkan banaadir. taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan waa dallada somali furakis asociation ee loo soo gaabiyo sofa, halkaas waal diyaarintuna ay tahay jaamacadda Princeton International University ee magaalada Muqdisho. dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa saaran bandow xilliga habeenkii ah oo ka bilaabanaya sideedda habeennimo. ma jiro isu socod weyn oo dhinaca gaadiidka ah, hayeeshee dad badan ayaa u arkay arrintan fursad oo ka faa'iidaystay. warbixin arrintaasi ku saabsan waxay inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Safa Cismaan Cabdulle. hadda waxaa lagu jiraa xilliga bandowga ee Muqdisho, balse dad badan ayaa u arka jaanis xirnaashaha wadooyinkaasi. waa dadka Muqdisho oo afur kadib orod ku sameynaya wadooyinka caasimadda, taasi oo ay u arkaan mid keliya oo ay ku heli karaan firfircooni afur kuna ay isaga saari karaan maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna inta badan maalintii guryaha ay ku jiraan. ujeedada calaamitadan ama socodkan ama jimicsigan wuxuu yahay in maadaama guryaha la iskaga jiro maalintii oo dhan, in ugu yaraan bal habeenkii marka la afuro cunada la iska saaro oo aanay hadhow maaragtay dhibaato oo naaxitaan iyo waxyaabo noocaas aanay kugu noqon. marka ujeedkaasun baan u calaamintay. in qofku uu sameeyo calaamito ama orod badan waa wax u wanaagsan caafimaadka, sida ay sheegaan dhaqaatiirta caafimaadka. haddana yoolka ama hadafka ay leeyihiin dadkan ayaa ah in miisaankoodu uusan kordhin cunadii iyo biyihii ay soo cabeenna ay iska soo saaraan. muhiimadda u calaamitaynayno in miisaanka la dhimo waaye, oo aan miisaanka iyagu intii hore ka weynaan. waxyaabo badanaana ku jira oo caafimaadku ay kow ka tahay in miisaanka la dhimo oo qofka caafimaadkiisa oo sidii hore ka wanaagsanaanaanaya, fudfudayd badan iyo xataa wadna xanuunka oo dawo u yahay jimicsiga ama calaamitadu. orodkan waa ku dhawaad bisha ramadaan waa wadaa sida lockdownka loo galayba. waxaan kasoo bilaabaa xaafadeedan wadaagta, waxaana ku tagaa madaxtooyada. wallaahi hadda hadafka ugu weyn hadda ku ordayaan waxay tahay in maadaama lockdown lagu jiro oo dadka aysan samayn karin ee meelo fogfog aadaan ama ay xiran yihiin goobihii lagu calaamadeyn jiray sida garoomada iyo jiumki oo kale, in aan kaga faa'iidaysano. inkastoo bandiga Muqdisho uu yahay hadda mid ka bilowda sideedda habeennimo islamarkaana ku burburo tobanka habeennimo, haddana tani waa fursad ay heleen dad badan oo ka faa'iidaystay, kuwaasoo bandowgiiba ka helay jaanis ay ku sameeyaan jirdhis. taasna waxaa ugu dhadi waxaan ka helayaa calaamito iyo jirdhis, sidaas aan wadeed afar habeen hadda wadaa, inaan sii wadaa jeclaa insha allah. shacabka reer Muqdisho ayaa markii ay soo afuraan waxa ay dadaal dheer usoo galaan sidii ay isaga saari lahaayeen afurka, iyagoo ku caalamiteeyay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas ujeedkoodu yahay inay miisaankooda iska dhimaan ama ay kordhiyaan. aad bay u mahadsan tahay Safa Cismaan Cabdulle warbixintaas inuu diyaarisay. maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto askar ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo sida la sheegay sanad militari la goostay. wariyahayaga Cali Gaab ayaa warbixintan noo soo diray. taliska ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland oo hub kala goostay deegaanka Afurur ee gobolka Bari. wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku warramaya in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay deegaanka Afurur oo ka tirsan gobolka Bari ay kala goosteen xilli habeen oo hub, isla markaasna ay ula boqoleen dhankaas iyo gobolka Sanaag sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland.
ciidamada hubka la baxsada ayaa ilaa iyo haatan tiradooda rasmiga loogeyn. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland General Yaasiin Cumar Dheere oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo u joogay deegaanka banan ee gobolka Zanaag ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo ciidamada ka goostay deegaanka Afurur ee u baxsaday dhanka gobolka Zanaag halkaas oo la sheegay inay suurtagal tahay inay ku biiraan ciidamada Soomaaliland. Taliyaha ciidamada daraawiishta ayaa lamaha amniga amray in maxkamad la soo taago ragga hubka la goostay, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland isla markaasna ku sugnaa buuraleyda Galgala halkaasi oo ay Al-Shabaab iyo Daacish ay iyaguna qayb kaga sugan yihiin oo ciidamada loo diyaarinaya howlgalka dhana Al-Shabaab iyo Daacish sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada ka goostay deegaanka Afurur ayaa horey waxaa tababar loogu soo xiray xerada xor goble oo iyadu ah degmada Qarno ee gobolka Karkaar, halkaas oo tababarka kadib markii loo siiyey loo qaaday deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Puntland ma aysan tibaaxin hubka ay qaateen ciidamadu inta uu leegyahay iyo noocyada uu yahay, balse wararka ayaa sheegaya inay u badan yihiin qoryaha loo yaqaano aki foolisamanka. Maamulka Puntland ayaa inta badan waxaa ka goostay ciidamo kuwaasoo iska dhiiba dhanka Soomaaliland isla markaasna ka mid noqday ciidamada ammaanka Soomaaliland ee ku sugan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka sidoo kale tan Soomaaliland ay ciidamo ka soo goostaan oo isku soo dhiibaan Puntland si ay uga mid noqdaan ciidamada ammaanka Puntland gobolladaas u qaabilsan. Cali Xasan Barqalli Caliga, wararka Shabeelle, Puntland. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dad badan ay cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen gudaha degmadaasi. Ismaaciil Turki ayaa mar kale inoo haya faahfaahinta warkan. Cabdullaahi Xasan Cabdi Toosana, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa sheegay in degmada Afgooye saacadihii lasoo dhaafay ay dad badan ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale degmada laga dareemayo saameynta cudurka oo dhibaato ba'an ku haya wadamo badan oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Tirakoonkaas in hadda degmada Afgooye cudurkaasi uu soo gaaray way jirtaa, laakiin tirakoonkaas waxaa haya isbitaalka degmada Afgooye ayaa haya. Inta amba wax laga qaban waayey ee la gudbiyey amba wax laga qabtay isbitaalada degmada Afgooye ayaa haya. Marka insha allah qaybta wasaaradda caafimaadka ee Afgooye ku qaadaysan ayaa haysa anigu, laakiin ma cadday karo, balse waxaan cadday karaa in Afgooye kanaana uu soo galay oo dad badana waxaaya maaragtay anigu qudhiidala ii sheegay oo hadal baanaba hadalba waxoogaa taa leeyahay aniga qudhiida waxoogaa xisaabtay sida aan dareemaa inuu karoonayaan u malaynaa cudur aan hadda arkay ayaan hore inuu asiga aan u malaynayo, haddana ilaahay iga taagayo aan aad iyo aad uga labana wiow aniga cudurkaas waxaan dareemay wax hargab camal oo dhuunta i guunaya ayaan dareemay kowdii hore. Alxamdulilaah, markii aan dareemayna waxyaabo badanaan iskula tacaalay, qandhaan dareemay, xoogaa carafta oo iga tagtaan dareemay, waxaan dareemay muxuu ahaa jaashikoon iyo dhalaam inaan dareemay, ulays fara badan, qandho inaan dareemay, qandho zaa'id aan dareemay, iyo lafa xanuun, madax xanuun zaa'id aan dareemay. Laakiin alxamdulilah, dadaal fara badan ayaan aniga isku sameeyey, ilaahayna waa igu gargaarkaas, ilaahayna waa igu gargaaray. Marka baalkaani oo baalku waa qandho badan yahay, aada u qandho badan yahay, madax xanuun zaa'ida uu leeyahay, lafa xanuun uu leeyahay, waxaan dareemay xoolaha oo duno ayaa igu degdegayay, duno ayaan dareemayay, oo duno ayaan dareemayay xoolaha neefta oo igu marmarka qaar igu xirmaysaan dareemayay. Marka nin culeyso fara badanaan ka dareemay, laakiin hadda alxamdulillah ilaahay aada ugu gargaaray, aadan uga ladnahay, wax ka bogsooday ani waa ka kaagacay. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Shabeelle. Askari Israa'iil ah ayaa waxaa lagu dilay gantaal ay soo tuureen Falastiiniyiinta inta lagu guda jiray howlgal maanta ka dhacay daanta galbeed, waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay milatariga ayaa waxaa lagu sheegay in askariga oo 21 jir ahaa uu madaxa kaga dhacay gantaal iyadoo oo xilligaas lagu guda jiray dhaqdhaqaaq howlgal ah oo ka socday xaafadda Yabaad oo ku dhow magaalada Waqooyi ee Jenin. Ilo wareedyo amniga oo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in isku dhacyada ay xalay bilowdeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo weerareen xaafaddaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Lieutenant Colonel Jonathan Concross ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay galeen xaafadda isla markaana ay
u soo xireen falastiiniyiinta la tuhunsan yahay si ay u soo qabqabtaan. ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafadda markii gantaal lagu soo tuuray, kaas oo markaasna madaxa uga dhacay sida la sheegay uu sheegay afhayeenka. intaasna waxa uu ku daray in ay raadinayaan weerarka kooxdii ka dambeysay. dab khasaare geystay ayaa ka kacay isbitaal ku yaala dalka Ruushka. dabkaasi ayaa waxa uu ka kacay magaalada la yiraahdo St. Petersburg ee dalka Ruushka, waxaana ku dhintay 5 bukaan oo qabay cudurka coronavirus oo halkaas lagu la tacaalayay. dabka ayaa sida la sheegay waxa uu ka bilowday qalabka neefsashada oo ay bukaanada lagu rakibo halkaas oo dabku uu ka kacay. wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay ku warantay in dabka la xadiday lagana hortagay. isbitaalka ayaa waxaa sidoo kale laga daadgureeyey 150 bukaan oo jiifay xilligaas. bukaanada geeriyooday ayaa waxa ay ku jireen qaybta daryeelka degdega ee isbitaalka ee ICU-da loo yaqaano. dhacdadan waxay imaanaysaa xilli Ruushka uu bilaabay khafiifinta xayiraadihii dalka saarnaa ee lagu xakameynayay koronaha.